madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, golaha xukuumadda, golayaasha qaranka, maamulka gobolka, laamaha kala duwan ee dowladda, dadweynaha quruxda badan ee sida faacayaan u soo dhaweeyay madaxweynaha, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, saad indhahaaga ku aragto dadweynihii maanta magaalada Lascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhaweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadka waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Lascaanood. Aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminaya maantana soo gaadhay ilaa halkii ay gobolka ka soo bilaabeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu u degaynaa qadadii madaxweynaha iyo waftiga xukuumaddu way noo joogaan. Maanta waa booqashadii ugu horreysay loolagu yimaado. Inay quruxda yeelato xaq bay ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii. Waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolkaba aad ugu weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool iyo degmooyinka ay xukunto. Intii aanu soo marnay iyo intii aanan soo marin, aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa sida weyn ee ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhaweeyeen maanta madaxweynaha iyo waftiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo.